noqayaa wasiirka wasaaradda beeraha mudane axmed muumiseed. waxaan leenahay jasaakallahu khayr wa khayr aljasaa. waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee labada gobol sifaay keena, waan kaa gudoonay. aad iyo aadna waad umaadsan tahay. intaas kadib awalan waxaan u hambalyaynayaa gobolka awadal guushee gaadheen shalay. waxaan leeyahay hambalyo xulka gobolka sidana waxaan leeyahay inshaa allah tacaala. intaa in ka badan baan iga rajaynayaa. mahad ilaahay baa iska leh mar labaad. waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeenna oo labadii gobol ee Salal iyo Awdalba martiqaad maanta ugu fidiyey hotel Safari. run ahaantii maxay ahaydeen, waxay ka mid tahay dhiirigelinada mas-uuliyiintu ay dhalinyartooda ku dhiirigeliso. kolay gool baan u rajaynayaa intoodaba. run ahaantii gobol unbaa inta gobol ciyaaraysa qaadi doona. mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka beeraha Axmed Muumid Sayed oo maanta halkan ugu sameeyay qado ciyaartoyga ma dhalinyarada labada gobol ee Awdil iyo Salal, taasoo ah dhiirigelin. waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga gudoonay martiqaadka aad noo samaysay. waxaan leenahay jasaakallah khayr, allah kajisaay siiyo. waana runtii waxaa waajib ku saaran waayo waxaa tahay wasiirkii labada gobol ee Awdil iyo Salal waa adiga ah. waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. waxaan leenahay wasiirada ka soo jeeda gobollada Awdil iyo Salal kale inay ku daydaan wasiirka beeraha ku daydaan. halka kulley waa Hargeysa. Hargeysana hadal umay naanimeyna hawl bay noo nimey. hawshiina si fiican bay u socotaa. waa uga mahadnaqaynaa horta wasiirka horseedka wanaagsan ee uu sameeyey. waa integration oo ciyaarta Arbacada dhici doonta. waa siya dhigna galbeedka ilaa lagu xataa baashe. ciyaarta dhici doonta Arbacada ayay tani gogol xaal u tahay. hadda sumaydaa fahmin. in si fiican loo wada ciyaaro, la iskuna haneeyo, ilaa waxa maynu wada leenahay galbeed baynu ula kacaynaa. koobkuna intan dambe galbeed buu yaalay. waxaan leeyahay wasiirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. labada kooxood waxaan uga mahadnaqayaa ciyaarta wanaagsan ee ay muujiyeen. waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirkeenna Axmed Muumin Sayed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Soomaaliland. runtii wuxuu sameeyey arrin ku dayasho mudan. sunnaha wanaagsan waa in lagaga dayda. ninkii maahmaahay wuxuu yidhi, nin baa waxa la yidhi cayr buu ahaado, awr qulul ahaado, doolasa gabadhi ka dhimata. caruurtii awrkii uu ugu dhaandhaamin oo dhuduusha ugu soo qaadqaadiyey ayaa markii gabadhi ka dhimata u qalay baa la yidhi. kaasa madaxa la qabsa, maxaa awrka uga qashay, maxaa awrta uga qashay. wuxuu yidhi adeer, tan dhimatayna waa u duugmo. ta soo socotana reerkii buu xogsiisin ka doonayay moogta. ta soo socotana waa u yaadhmo. waxaan leeyahay casimadan seed ma aha uun casimad labada gobol loo sameeyey. wasiirada kale waa u yaadhmo. ha is ogaadaan, ha ku tala galaan. waqtigan waxaa iskala miid yahay. idina waxaad in leeyahay waar guusha waa aragtaane. ha nagala hadhina, ha naga hakrinna idinkuna intiina insha allah. fatixiyaad baan ugu mahadnaqayaa sawirada wanaagsan ee soo dhigtay facebookyada iyo whatsappyada iyo meel walba. awliyo inagi kalena salaad baan isnoogu mahadnaqayaa. aadno ciyaartooyadii labada gobol Salal iyo Awdal oo har tiim isku ah runtii marka loo eego gobol haan akhlaaqiyan runtii mahadnaq ballaan baan isoo jeedinayaa. qadadani runtii labadiina ciyaartooy ee labada gobol u sameeyey maa runtii noqon mayso muxuu ahay tii ugu dambeysay ka wasiir ahaan. waxaan diyaar u ahay mar kasta inaan ila garab joogno wixii taakula ah aad nooga baataan iyo wixii dhiirigelinaba waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina taagnaan doono insha allah. waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa ciyaartoyga gaar ahaan gobolka Awdal ciyaartii shalay garoonka ka dhacday aynu goobjooga u wada ahayn sida akhlaaqda leh ee wanaagsan runtii ay ciyaartaad u ciyaarisay. waxaynu sugaysaa ciyaarta intiina hadda maanta wada fadhina